دسة كلك دسة. ولا ليا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ داود يلدماتي بكسو دوادا برنامج كان او انو ايدين كسو قدبنتو نو وفتي بلالان او ميسان عرسلي او كاميدا حكومة دان جمهوريه دا سومالي لان او هو قامين ايو وزيركا وزارة دا مدحتوية دا اي جمهوريه دا سومالي لان مدان حرسي حاجي علي حسن كنو وهرين ايان وزيركا اريمها قدها وزيركا نبدأين تا ايو عرومارين تا قبل دا باري اي سومالي لان وزيركا بيها وزيركا حيانكا وزارة دا ورفافينتا مرايها تلفيشنكا قرانكا taliyasha ciidamada booliska iyo asluubta iyo xubno kale ayaa waxa ay socdaal shaqo ku tageen qaar ka mid ah deegaanada gobolada bari gaar ahaan gobolka sool socodka wasiirka iyo waftigiisa oo ku jehaysnaam degmada taleex oo ka mid ah degmooyinka gobolka sool ayaa waftigu intii aanay gaarin magaaladaasi waxay sii mareen jid dheer oo guud ahaantiiba ka mid ah degmooyinka akasoko ya degmada tale halkaasi oo aanay dhaafin dadweynaha iyo dunyada ku nool oo ay kulamo gaagaaban ay la yeesheen waftigu markii ay gaareen magaalada tale waxa halkaasi ku soo dhaweeyay muxtarimka iyo waayeelka dadweynaha deegaanka tale oo tubna inta aan la gelin gudaha magaalada kuwaasi oo sitay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay waftiga ay ku soo dhaweeyeen si kal iyo laaba iyagoo oo u soo gudbiyay amaba u soo galbiyay goob aan ka fogeyn deegaanka taleex amaba irida laga galo degmada taleex oo ay ku sugnayeen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo diyaar u ahaa in ay siiyaan salaan oo ku soo dhaweynaya degmada taleex mudane wasiir ku soo dhaw asna kursha dua kursha dua barwada
وفتيغو waxa ay si wanaagsan u dhaxmareen guud ahaanba degmada Taleex oo ay ku soo wareegeen qaybaheeda kale gadiisan wafdigan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay si weyn uga mahadnaqeen sida fiican ee loogu soo dhaweeyay degmada Taleex iyagoo halkaas hadal mahadnaq ah uga soo jeediyay dhamaanba dadweynaha iyo waxgaradka iyo ismadii waxana hadaladii kamid ahaa madaxda wasiirada xildhibaanada madaxda kale saraakiisha ciidamada dhamaantii waxaan ku soo dhaweeynaa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh baad salaan waxaan ku soo dhaweeynaa degmada taariikhda weyn ee degmada Taleex oo socodkii ugu horeeyay oo maanta aad noogu timaadeen madax ahaan baan ku soo dhaweeynaa ku soo dhawaada walaalaha wixii tan iyo gudahaadan la ka wada hadli doona adeer barnaamijkeenu waa soo dhaweyn ku soo dhawaada xarunta taariikhiga ah tarafka Soomaaliland ugu koreysa waxaan tahay magac iyo muuq kale la wala bixi doontaa baan u maleynayaa taasan idin ku soo dhaweynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waa maalin qiimo leh waxaanu halkan u nimi nabad baanu idin wadnaa horumar ballaaran baanu idin wadnaa walaaltinimo baanu idin wadnaa waxaanu leenahay waxa aanu idin sidno ee wanaagsan naga gudooma wax kasta oo jirana waxa lagu xalliyaa wada hadal iyo afkarad marka maanta waa bilowgii horumar ballaaran nabadgelyo ciidan aad idinku leedihiin halkan idin jooga oo laydin qarabeeyo iyo mashaariic kaleba waanu idin wadnaa waxna gacanta iminka laydinka saaraya waxa kalena waa haya cala salaax iyo waqtigeeda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim caaqilka odayaasha kale ee sharafta leh dadweynaha iyo muxuu ahay raggana soo dhaweeyey ee degmada Taleex waxaan leenahay caaqil weyd ka gudoonay
waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax badan bay gobolkan ama dhulkan dhibaato badani ka jirtay. waxaan sa filaynaa haddii alla yidhaahdo dhib walba insha allahu inay maanta ugu dambayn doonto oo nabadda iyo soo dhawaashaha iyo dadka walaalaha ah aynu maanta unugno sidii ay nabad iyo wanaag ugu wada noolaan lahaayeen. annaga iyo wasiirka muxuu ahaay madaxtooyada wasiirada kale aanu wada soconno. waxaanu idinla soconnaa khayr, waxaanu idinla soconnaa horumar. waxaanu iminka sidnay iyo waxa muxuu ahaay dib ka iman doonaba. waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sidaa noogu soo dhoweyseen, sidaa ciidamada Soomaaliland usoo dhoweyseen, sida is-afgaradka iyo wanaagga ee usoo dhoweyseen, nabadda ay maanta taleex ugu joogto. aad baanu idinka mahadinaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. عاقلك يا أضياشة رير تلاح نسول دوي يبرشد الجذهان برير تلاح وعنك سلام من سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب آدي آد بومه ستين سول دوي أنت وإذا كان ما عدنا قينا رنتي سيد قلب جاي نو سول دوي سين وحن هل كانوا نمسيدي وزير كشاعي وحي وحوي هرمر wixii ah nabadeyn oo darafyada mushkiladii meeshan kala gaaray sidii aanu u bogsiin lahayn oo u dhexgali lahayn oo u nabadeyn lahayn oo wixii awoodayda uga qaban lahayn iyo sidoo kale wixii waxa weeye ciidamo aanu qaramaynayno oo aanu ciidamada deegaanka doonayno inay waxa weeye ciidamo noqdaan qaran oo waxa weeye deegaankii iyagu ku filaada aan cid kale u baahan. ciidanka Soomaaliland halkan ujeeddadu u yimid waxay ahayd ujeeddadii koowaad ee u yimid waxay ahayd inuu dhibtii halka ka jirtay iyo shaqaaqadii uu waxa weeye meesha ka saaro, sidoo kale inuu waxa weeye nabadeeyo, inuu waxa weeye deegaanku waxay leeyihiin aan lagu qasbayn oo ciidankoodii oo maamulkoodii ayaan insha Allahu Taala wax kala qaban doonaa. talaa wax ku leedin baan insha Allahu Taala wax idin ka sii doonaa taladiina. wixii horumar ee aanu gacanta ku haynaa si wasiirku sheegay maanta waa qabanaynaa. wixii kale ee baahi ay jirtana waa idin leegaynaa. waxa weeye haddii ciidamadiini la qarameeyo oo deegaanku ismaamulo sabab ciidanku u jooga sidaan hargeysa ciidan weyn u joogin, sabab ciidanku u jooga ma jirtee. sababtii ciidanku yimid waxay ahayd dejintii deegaanka iyo dhibtii markaa jirtay wax ka qabashadeedii, taasaa ciidanku yimid. wax culay soo gaaro cidna aanu nagu talagalay ciidanku ku haya ma jirto. aad iyo aad baa u mahadsantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kadib soo dhoweyntaasi wafdigan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay gudageleen in ay kulamo muhiim ah oo waaweyn ay la galaan dhammaanba isimada waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanka Taleex, kuwaasi oo kulamadaasi ka dhacay amaba lagu qabtay qaybo kala duwan oo ka mid ah degmada Taleex. waxaana halkaasi markii kulamadaasi ay dhammaadeen kadib la gudagalay waxyaabihii laysku afgartay iyo waajibaadkii xukuumadda iyo waxgaradkaba u yaalay, taasi oo tallaabadii koowaad ay noqotay in la tago duleedka dhinaca koonfureed ee degmada Taleex, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamadii deegaanka Taleex oo wata gaadiid tignika ah oo sagaal gaaraya, isla markaasina ay tiradoodu tahay 150 askari oo loogu talagalay in si rasmiya loo qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. wafdiga waxa ay gaadheen goobtii iyo ciidamadii waxaanay siiyeen salaan iyo muxtarim gaara, waxaana la gudagalay in la bilaabo khudbadii iyo hadalladii ay mas-uuliyiintu ugu talagaleen. saacad wasiir ciidankii deegaanka Taleex Wacays Cali iyo Samakaab Cali oo u diyaara qaramaynta ciidanka qaranka inay ku biiraan ku soo dhawaada. sidii taliyaha horeba sheegay, taliyaha qaybta sidoniyo koowaad, waxaan halkan aan ku soo dhaweynaynaa wasiirada halkan maraya iyo mudanayaasha kale la socda. ciidankan oo ah ciidihii uu taliyuhu qaybtu sheegay ka kooban oo u diyaara maanta halkan inay la qaramoobaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidanka qaranku waajibaad u leeyahay foostadan iminka halkan maraysa Hargeysa laga riixo, dhinac walba waa loo riixay. Hargeysa dhexdeeda xabada laga bilaabay, xaggaa ilaa Siilacaba la waday,
halkan maanta ilaa dhahar oo xagga naga xigta way gaadhay ciidanka maalin bicid baa la qarameeyay ciidanka qaranka ninku markuu qaraboobo madaxda sare waxa waajib loogu leeyahay inuu askarigu helo waxa xuquuq ciidanka qaranku leeyahay laga bilaabo maanta ragga halkan lagu qarameeyay oo tiradooda ay sheegi doonaan wasiiradu waxa xil laga saaray yahay xuquuqda uu askariga saylac ka yimi ama ceeri gaaba ka yimi ama meel kale ka yimi ciidanka qaranka halkan idin la joogo xuquuqda uu leeyahay ayaa laga bilaabo maanta idinkuna leedihiin oo ah sida mushaharka raashinka iyo waxyaabaha kale adeeg marka caynka tahay idinkana waxa waajib la idinku leeyahay marka ciidanka qaranka saa uga mid noqotaan amarrada ciidanka qaranka inaad diyaar u noqotaan ciidanka qaranka meel kasta kala hawl gashaan waxa ciidanka qaranka amarrada la siinayo dhana diyaar inuu noqono sidaa daraadeed waxaan wasiirada ku soo dhaweynayaa ciidankan iyo gaadiidkan oo tirada gaadiidku ay ka kooban tahay 9 ragga tiradiisana ay wasiiradu sheegi doonaan waxaan idinku soo dhaweynayaa si qaramaynta ugu dhawaaqdaan ciidankani wuxuu diyaar u yahay in lagu qarameeyo halkan waliba waxaanu ammaanaynaa laba goor oo halkan soo galay oo ciidanka qaranku yimi labadii goorba ciidanka halkan fadhiya wuu diiday dadkii mucaaradka ay meesha ka jiray khaatumo waxay ku tala galeen inay dagaal geliyaan laakiin way diideen mar walba ciidanka qaranka way la soo saftiro halkaas istaagan waxaan qaramayn baan diyaar u nahay waan ku ammaanayaa ku soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم madaxda ciidanka saraakiisha dhamaan tiimba waan salaamayna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa ilaahay mahdi sidii makataliihu sheegayay waxaan soo maray boqolaal qaramood oo hargeysa afarteeda daamood ayaa maalinba mid la qarameeyay wadada dheer iyo wadadaaba way martay qarameyntu maantana alxamdulillaahi rabbil caalamiin ummadda dalkan leh ee waqtigii 1884-kii xuduuddii dowladaha super powerku inoo jeexeen ee waxoogaaimka halkan inaga xigo dadkii wada lahaa maanta intii u dambaysay ama u koonaysay inay maanta khilaafkii iska saareen oo ay xoogoodii iyo ciidamadii iyo hubkii intaba maanta aynu midanayno waa wax ilaahay loogu mahadnaqa alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxay tanu nolol u tahay shacbigeena masaakiinta ah waxay nolol u tahay hablaheena iyo hooyooyinkeena iyo walaalaheena waxay nabad u tahay nolol u tahay odayaasheena iyo dadkeena jilicsan waxay barwaaqo iyo bashbash u tahay naftiina iyo raggiina intaa muxuu ahaa dadaalayay ee ummaddooda iyo dalkooda ilaashanayay waxaan leeyahay soo dhowaada barwaaqo ku soo dhowaada walaalihiin ku soo dhowaada idinka horeeyay maalinba gobol la qarameynayay insha allahuna waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim taliyaasha ciidamada ee kala duwan ciidanka halka lagu qarameynayo golaha wasiirada janamada intaba waxaan uga mahad celinayaa waqtiga fiican ee maanta halkan isugu keenkeenay runtii intaasoo ciidanaya ay u diyaar garowday inay noqoto ciidan qaran oo ciidankooda la mid ah oo na siiya saaxiibadooda kale oo jaani siiya oo la qabta wixii ay u baahan yihiin iyagana sidaasi leeg kana faa'iidaysta tababarkooda iyo aqoontooda qofku wuxuu caafaad qabaa ninka askariga intuu tababarka leeyahay intuu hagaagsan yahay intuu maa ku dadaalaya inuu naftiisa waxaa leedaa waqtiga nabadda dhididka badan ee kaa yimaada wuxuu dawo u yahay xilliga dagaalka ayuu dhididkaaga faraha badan ayuu u tolayaa oo dhiiggaaga dambuu yaraynayaa waxaasi waxa weeye waa tababarka ciidanka ayaa astaantaas kale marka aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa xuseen baa idin sharixi xuseen baan ku wareejinayaa xirs baa idinku dhawaaqi doona tirada ciidanka antiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahadda horeysa ilaah baa leh mahadda labaad waxaan u jeedinayaa ciidanka qaranka ee halkan ku sugan oo hawsha qaran u jooga idinkana waxaan leeyahay ciidankiinan cusubow ku soo dhowaada la mid noqon walaalihiin aniga maanta waa ii sharaf gaar ah
waxaan la magacaabay 24kii juun 2013kii waa ciidankii labaad ee aan ka qayb galo qaramayntooda tii hore waxa ahayd fiqiga wasiir xirsi wasiir cali iyo aniga ayaa tagnay ciidan ballaaran ayaan soo qaramaynay ciidankiina qaranka way ku jiraan waana shaqeynayaan inkastoo sidii aanu doonaynay aanay u wada hawlgelin idinkuna maanta waxaa tihiin dacfadii labaad ee ku soo biirtay ciidanka qaranka hawl badan baa laydinka sugayaa waajibaad baa laydin siin doonaa waxa la doonayaa waajibaadka laydin siiyo sida ay tahay awaamiirta sidaan u qaadataan waxaana idiin rajaynayaa guul iyo in dhammaantiin aynu laydinku nasto iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir xirsi oo inoo sheegi doona tirada ciidanku ka kooban yahay wasiir ku soo dhowo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مسؤولين تعيدك كلا دون هلك شوكتا عيدك كي هلك دجان كي عيدك سراكيش هلك شوكتا لما أنت وسلامتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب إن واقف رح سن هاي إن نذكر قيب قال له مناسبة لما أنت عيدك الوقر مين يو واقف رح سن هاي رنتي وأنا سود وين إن قرش هذا يو قرش هذا في عن يجرواخ سجينا آن وحوض قبسنه oo aan waxa weeye qaran wada dhisanno ciidankuna aslan ciidanka qaranka marka la leeyahay waa astaanta qaranka ciidan hadaan u jirin qaran ma jiro waa aasaaska dawladnimada oo dawladnimo tamariso hadaan u jirin waxa weeye ciidan jirin marka waxa qayb ka noqon doontaan dawladnimada waxa astaan u tiin qarannimada wax loo baahan yahay qaybtiina fulisaan intaanad meel kale gaarid deegaankaaga baa loo baahan yahay security-gii si nabadgelyadiisi inaad sugto waxa insha Allah taala wixii waajibaad ciidana kulli baa kala kulmi doontaan cid ay qusaysay saraakiisha ciidanka qaranka ee awada shaqeynaysan iyo saraakiisha tooska ee idin maamula ee insha Allah taala anagu dowlad ahaan waa ku faraxsanahay waana soo dhaweynayna maanta laga bilaabana 150 ciidanka halka lagu qarameeyay waxay la mid noqon doonaan oo la xuquuqiyeen ciidamadii horu jiray waxay la darajay yihiin oo darajooda la qiimeyn doona gudiga darajada loo gudbin doona gudiga darajada qiimeysay ma aha macnu boqol iyo konton kanu baa deegaanka lagu deynay haday kumanaan gaadhaan cid dalka anfacdo dadka anfacda loo baahan yahay laakiin saciidii la soo bixi lahayd ee ka muuqan lahayd ee u tababar qaadan lahayd ee wax u baran lahayd ayaa loo baahan yahay halka umaanaan iman kaliya ciidanka qaramayntiisa ciidan sidoo kale waxaan ku talagalay booliska oo 30 xubnooda oo ciidamada laga ururiyo in iyaguna jiraan oo magaalada nabadgelyada ka shaqeeya sidoo kale adeegyada bulshada ee dawladdu doonaysay inay fuliso ee caafimaadka waxbarashada biyaha iyo meelaha ka duwan hadba wixii awoodi saamaxdo la doonayo in laga fuliyo ayaa loo baahan yahay inay helaan maamulkii ugu horeeyay ciidankii habeyn lahaa ilaalin lahaa marka taasa mas'uuliyadeed insha Allah ta'ala marba iyo wixii la idin ka baahday shaqo ee ciidanka saraakiishu idin ka baahdaan sidoo kale insha Allah ta'ala waxa aan wixii xiriir ee dambe idin soo marin doona insha Allah ta'ala maamulkiina tooska iyo saraakiisha waxaan insha Allah ta'ala maanta ku ballamayna deediko ciidan dhaba oo ku dhabriira hawsha aad u xil saarantiin oo sida imika deegaankan loogu qiray saraakiishan ee discipline-ka loogu qiray ciidan waa discipline sida cid waliba markay u yimaadeen saraakiisha halkan joogta ay ugu qireen deegaanka aanu ku mahadinayno ku hanbaliyeynayno kuna abaal marinayno ayaa idinkana la idinku abaal marin doona waxa kasbatay waan maatinta salaam alaykum raxmatullaah sidoo kale waxa laga dhisay degmada Taleex maamulka heer degmo ee ciidamada booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna si rasmi ah uga hawlgali doona waxana taliska guud ee ciidamada biliisku uu ku wareejiyay halkaasii markii uu dhisay maamulka degmada ee biliiska kadib gaarigii ay kaga hawlgeli lahaayeen ilaalinta iyo dhowrista nabadgelyada bulshada dhexdeeda ee degmada Taleex ee wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale ee wasiirada ee qaliya ciidanka suugta saraakiisha ciidanka qaranka maasha iyo ciidan weynaha halka taagan waxaan soo laysantay saamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan waxaan galabta ku wareejinaynaa gaarigii ciidanka biliiska oo halkan imi kaga soo aasaasayo ayaan ku wareejinayaa caaqilka oo ah in badan bay Cabdirashiid laga gudoon dalwaaka iyo ka wada caaqil waxaan ku wareejinayaa baabuurkaas baabuurkii dambiyana shaqeeyay laga gudoon xaliya booliska shaqeeyay Soomaaliland garak Soomaaliland xaliya booliska shaqeeyay waxaan xaliya booliska Hoy hoy bulshoy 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 dawradni
ay wafdigan jamhuuriyadda Soomaaliland markii ay degmada Taleex ka soo anbabaxeen ay u soo anbabaxeen dhinaca degmada Xutun oo ka mid ah degmooyinka isla gobolka Sool ee loogu talagalay in haatan si rasmi ah looga bilaabo arrimaha horumarinta adeegyada bulshada iyo in ay bulshada Soomaaliland ee deegaankaasi ay noqdaan kuwo nabad ku wada nool waxa halkaasii si diiran ugu soo dhaweeyay dhamaanba dadweynaha iyo waxgaradka iyo ismada deegaanka Xutun waxana waftigu sidii caadada ahayd ayay gudagaleen kulamadii kala gadiisana ee ay la yeelanayeen dhamaanba inta masuuliyiinta ah inta wax garadka iyo inta caaqilada ah ee deegaankaasi kulamadaasi oo muddo socday kadib waxa sidoo kale ay waftigu bilaabeen inay degmada Xudun ka dhagax dhigan goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xarunta saldhiga booliska ee degmadaasi iyo xarunta dawladda hoose waxna dawdayaan aanu halkan idin ku soo gudbin doonaa soo dhaweeyti kala duwaneed iyo hadalladii masuuliyiintu halkaasi ay ka soo jeediyeen magaalada sub-district bay qaadatay waqtiga ingiriiska waxa halka ka dhisnaan jiray kii ka dhisnaa aqal Soomaaliga uu ekaaye birta ederna ha baa ka dhisnaan jiray halkana waxa ay ahayd meeshii caafimaadka ee tani way isku dhinacayaleen dagaaladii bay adigu ku burburtay sokeeye wadanka ka dhacay dabeedna mar dambe adeegkan la sameeyay waxaan u maleynayaa dawladda hore jirtay inay tan ugu dhacdo ee halka qolka iyo deerkana hadda dhawaane iyo wasiirka arimaha gudaha oo maraya jeneralka ciidanka gudaha booliska oo maraya rasuulinta oo marasa wadanka hore waxaan wada salaamayna dhamaan deegaanka oo salaamaya deegaanka ruuxda ka wasiirka ciyaaraha laftiisa dowaa joogaa waa arkaa tan ka wasiirka biyaha waa jooga meesha aad loogu raadiyay inuu soo baxay waxaan la karaa marka marada deegaanka timaadeen deegaanka ay wax ka qabataa deegaanka wadi baayay wax ka qabataa deegaanka loo baahay wada salaamayna soo dhaweeyna waxa degmada Xudun waxaan soo dhaweeyna sheekada soo dhaweeyna wabtiga xukuumadda Soomaaliland ka socda golaha wasiirada shirka madaxweynada shirka arrimaha gudaha shirka biyaha shirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska wasiirka heenka wasaaradda faafinta labada jiraan ciidanka suubta iyo booliska marti sharafta kale iyo wabtiga ballaaran ee Soomaaliland ka socda ee soo booqday nugaal meesha la yaalo waxaan aaminsanahay Soomaaliland inay nugaal tahay baanu aaminsanahay haday tahay darahaan waxaan leenahay Soomaaliland inta kale bala hadii reer nugaal aad ogtihiin waxa loo leenahay waa balooda inta kale ee Soomaaliland dhulka ay ku faaneysaa waa nugaal maanta waxaan
ku soo dhaweynaya afkii reer magaalada ku soo dhaweynaya wasiir iyo wasiir dhamaantiin inta amerika ka gudbo reer xudun muddo saddex sanadood iyo bar ah baa ciidanka qaranku deganaa waxay tabayaan reer xudun oo ay leeyihiin siyaasad ka horeysa ciidanka qaranka iyo mid ka dambeysa midna maanu arag waxay tabayaan wax badan oo xukuumadda xaggeeda kaga maqan waad aragtaan amni ma leh saldhiggii bilood iskuma jiro dhowr jeero hore waa la dhagax dhigay anigu ibaagt inkastoo aan u dhashay deegaanka haddana waxaan ka mid ahay reer hargeysa oo nin shaqaale ka mida wasaaradda macansa wasaaradda cadaaladda baan anigu ka ahay agaasime ka ahay halkana waxaan imi shaqaaqadii dhowaan ka dhacday ee aad warkeeda wada haysaan qoyska shaqaaqada ragga ay ku dhacday baan ka mid ahay ilaa maalintii aanu nimi markii aanu nimi xaaladu wis bay ahayd maantana alxamdulilah dadkii way wada taagan yihin way wada joogaan juhdi badan baan u galay haddaan ciidanka qaranka ee ku sugan halkan aanu jooginna mama aysan suuro galeen wax badan oo naloo suuro galay haddii bilays joogi lahaana way ka sii fiicnaan lahayd oo weliba waxa jira cumusha maatada dhexdeeda bilays waxyaabahaas dadkay ku dhex jiraan iyagu laakiinse ciidanka qaranku waa niman dee banaanka iska jooga laakiinse haddii bilays joogi lahaa bilaysku maatada labadaas ku duuqa iyo labadaysa shiida iyo labadaas ku waxaysma intaba way kala qaban lahaayeen waxaanu idinka rajaynaynaa wax weyn baanu idinka rajaynaynaa wax weyn baan idinka rajeynaya waxaan idinka rajeynayna xudun inay dowladoodaan idinka rajeynayna xudun inay dowlad noqotaan idinka rajeynayna madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaan leeyahay ku faraxsanahay oo taageeraya inuu ku guulaysto shanta sane haddii ku guulaysto oo baan seer xudunna taageerayaan horena waan ugu taageeray wasalaamu calaykum waraxmatullaahi hadgelinta ciidanka qaranka saraakiisha kale waaxda saxaafadda odayaasha reer xudun waxaan ku salaamaya salaanta haysaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan idiisna war farxad leh iyadoo wasiiradu ay faahfaahin doonaan biliiskiina haddii alleena maanta lownkaya la asaasaya gaadi cusubna waa la wadaa haddii laha yidhaahdo waxaana idiin ballan qaadanaa in biliiskuna waajibkooda ka soo baxaan oo ay qabtaan qolada biliiska cusubna iyadoo nidaamka ciidanka iyo shaqada biliiska aan u sheegi doono haddii laha yidhaahdo waxa weeye waa dadka sidaa uu sheegay ninkaa odaygii maxasta iyo maatida dhexdooda ee wax kastoo jiro ogaada gudaha iyo dabadba cidda warka laga rabo waa ciidanka biliiska cidda nabadgelyada gudaha laga rabo waa ciidanka biliiska waxaan ii sheegay haddaa in badan sugaseen maanta waa idii wadnaa biliiskiina waa loonkayaa iyadoo wasiiradu ku dhawaaqi doonaan gaadhigiina la idinku wareejin doono waxaan ku wareejinaya wasiirka arrimaha gudaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan raxiim odayaasha oqaasha waxgaradka dhallinyarada dhammaanba dadkiina sharafta leh ee reer xudun yar iyo weynba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa ilaahay mahadiya magaalada xudun runtii magaalo qadiima oo ilaa ingiriiskii jirtay degmooyinkii hore dowladdii hore soomaaliyana u ahayd hormoodka ka ahayd dhismayaasha runtii halin ka soo jeedo oo aan filayo inaanay gobolladaba ka dhisnayn kaas waa ingiriiskii soomaali baa muujinaya taariikhda muxuu ahay gawday muxuu ahay degmadan sidaa aad sheegteen nabaddu waa asaaska nolosha haddii aan nabadi meel aan dowladi ka jirin nabadi kama jirto reer xuduna waxaan idinkula dardaarmaya dowladnimada ha ka gaabinina oo haysgiijinina eh waxaad tihiin magaalooyinkii u horreeyey nabadda qaatay ee ciidanka qaranka si wanaagsan u soo dhaweeyey ee aan dhibaata ka dhicinba u horreyseen gobolka sool inta xagga soo xigta gobonnimada intaa lagu waa laydin haya waxaad se moodaa weli inaydaan la qabsan dowladnimadii haddaa sheeganaysaan waxaa idinka dhiman haddaa madaxdiina usoo sheeganaysaan hadday kuwa qaranka ciidanka qaranka iyo kuwa kale maamulkaba yihiinna wax alla wax idinka xumaadeen ma jirin waxaa hal laba gardaaqa taqaana hasha laba gardaaqa taqaana af soomaaliyaad ugu dhaadhici maayo inta waaweyn baa fahmayse dhexdaa waraaba ku xunaa baali haddaa laba meelood milicdaan waxba kama jiraan tii kale dalkii aa lahayd waa kan soomaalilan weeye 1884kii baa laynoo sameeyey xuduudda maanta aynu leenahay wax kale oo dhibaatii ma jiraan maanta waxaanu idiin wadnaa horumarkii
oo bilow ah kan maanta weynu bilaabayna horumarintiisana weynu bixinayna deegaankaana dhisaya ragina wax dhisaya tii degmada ee muxuu hayay ee maamulkana waa la dhisaya ee baabuurkaas isagoo wali la sameeynin ciidankii booliska ahaa ayaanu keenay booliska ay u sameeyeen waxay ka soo haray dawladdii hore halka joogay ee booliska wixii ka soo harana imkeenu unkeena oo dadka deegaanka abaynu ka unkeena waxa la idin ka doonaya booliska la idin unka waa booliska nabadiina ka shaqeynaya waa booliska dambiyaha idin ka qabanaya waa booliska wax dilay idin ka qabanaya waxa loo baahan yahay in la shaqeeyo haddii aan la shaqeyn dhibaato badan baa imaanaysa nabadgelyada la soo gudbayso iyagana waxaan doonaa si wanaagsan loo shaqeysaan soo dhaweysaan u hoggaansanaataan waxaa ka bitiyin degmooyinkii ingiriisku berigii uu jiray marka loo yeedhiyo dhinka dambiilaha caaqilka loo soo dhiibi jiray bahal jeelila la yidhaahdo birtaasay soo raaci jireen iminkana askartay iska geejinaysa iyo qofkii laydin soo dira sidii birta loo aamini jiray inaa askariga u aamintaan baynu doonayna waa askarigu waa inankiinnii waa ilaaliyihiinnii nabaddiinna iyo muxuu ahaay noloshiinna ayuu xataa inuu naftiisa u huro ayaa loo tababaraya oo uu amar ku qaba oo intaan adiga lagu dilin isagu kuu hordhintaaba ayuu tahay shaqadiisu dee ninka caynkaasa inaad soo dhaweysataan mooyaane inaad maanta booliis la-aantaan may ahayn hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa gaadiidkana waa kan booliiska taliyihiisa iminkaa la magacaabayaa ciidankii hore usii joogay wixii shaqayn karaya iminkaa la qarabaynayaa wixii kale ka dhimanna idinka deegaanka laga qorayaa si cadaalada oo siman oo idinka laftiga aydaan isdulmin oo qolo wali cid waliba ay ka muuqataa laydinku qorayaa aad iyo aad baa umahadsantii waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka madaxdeyda bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah dhammaan bulshada halkay isugu timi iyo inta magaalada joogta iyo intii la soo dhaweysay aad bay umahadsan yihiin wasiirka iyo taliyaha dhammeeyey halka wixii laga odhan lahaa waxaan maanta socodka iyagu ahaa wixii horumarin aanu ka qaban karno degmada inaanu ka qabanno degmada dee muddaa la joogay oo maamulkii iyo way ka dhisan yihiin waa doorasha yacnii laga sameeyo xubnaha waxaa jooga doorada hoose maamul baa jooga meyer baa jooga marka maanta dhammaystirka shaqadooda iyo wixii ka dhiman buuxinteeda xanuunimi inaan wixii aad dowladnimada ka tabaysaan dhammaystiro insha allahu tacaala hadday tahay dhismo iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay waxa weeye waxtar intaba haddii alla ka dhigo wixii dowladnimada aad maanta ka tabaysaan inaanu dhammaystiraan nuunimi haddii alla ka dhigo waa dhammaystirayna insha allahu tacaala waa ka wada shaqaynaynaa idinkana dacalkiina nala qabta annana waan usoo diyaar garownay oo waxa u aragtaan in aanaan u kala harin ciidan qaran iyo mid asluubeed iyo mid booliis iyo wasiirkii daakhiliga iyo madaxtooyadii iyo dhammaantii waxaan u maraynaa sidii wixii dowladnimada idinka dhiman loo dhammaystiri lahaa ha yeeshee caafimaadkuna ayaraa yar buu yimaada cudurkana uu soo booda alcafiitu tajiiq alqali marba waxbaa la bilaabaa maanta insha allahu tacaala wixii suurtagala aan ka bilaabi karaan ka bilaabayna insha allahu tacaala nala dhisoo gacanta nala qabta aad iyo aadna umahadsantay asalaamu calaykum waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad adag adiga laba nin oo kale ku bixigaya tariixiyeenka saldhiga iyo hawlgelinta saldhiga waxaa iyo madaxii baarista afartaasi oo afar nin meesha laga rabo waxaa lagaa doonayaa inaad ummadda cadaalad ugu shaqayso xil culus baa ku fuulay xilkaa inaad ka soo baxdo ingiriisku waa waxa weeye walaalaha dadweynaha ood walaal noqoto waad ka soo baxday iminka dadweynuhu waad ka tagin taliye boliis baa waxaa lagaa rabaa inaad qaranka batasho ood bulshada soo dhaweyso oo si fiican uada shaqaysaan gaarigana waa kaawad xanaanaysa gaarigana somaliland hadday jananadii tahay hadday wasiiradii tahay hadday hay-adihii kala dowladda ay tahay cid ka maqani ma jiro waxaa nooga muuqata halka rabitaan la rabo nugaal waxaan horta codsanayaa inay siday noo rabaan oo inooga muuqata inana aynu u shaqayno talabaad halkan waxaa weeye xaruntii degmada ee maamulka xaruntii maamulka guri baa ka dambeeya uu diisigu lahaa tana waa xafiisyadii wixii wax qabado aada noo wadaan waxaad noogu qabanaysaan si aanu cashuur gurano dhaqaalo badan idinka doonmayno haddaad bileysna noo samaysaan xafiisyadana noo samaysaan
ودوين يجدد كي أنا قال صباح أنا قال كمان سبحان الله قصدهم من السوق يا فلسطين حط في السجدة هي أمن وكذا لما الور وحكي كل واحد فك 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 كذي أقول له يا وزير كذا علي وزير علي بسم الله الرحمن الرحيم مركورة عاد بنقوم هالعليا حكومة هذا كورانية حسين ناصر درتها هالكن madaxweynuhu ilaa soo eega oo aanu boodkeedii geenay hadii si degdeg ah markiiba looga soo jawaabay wasiirka arimaha gudaha shaqada kulaha wasiirkii madaxtooyada iyo qolada yar markii hore tii intii wasaaka haday idin la diyaariyay wax qabad maayir gaariga waa lagu wareejay haddii aad wax qabanayso dawladda hoose waa tan waa lagu dhaactirayaa wasiirkan uu dhiibi doona garoonkii ciyaaraha ee isaguna aan aan dhagax dhignay isagana wasiirkeedu waa socdaa isna haddeen tagi doonaa isna waa la dhisayaa marka waxaan ku wareejinayaa wasiirka arrimaha gudaha bismillaahi raxmaani raxiim runtii xudun waxay nasiib u yeelatay in muxuu ahaayey dhismayaashan cusub ee maanta laga bilaabayo xudun inay noqoto degmooyinka u horeeya waynu aragnaa guriyo qurux badan bay lahayd oo fiican oo aad u tiro badan maanta waxaa laydin ballan qaadaynaa inaanu guryaha facekoodii hore sidii markii horeba loogu soo diray wasiirada annana inaanu ka daba nimid si muxuu ahaayey facekii hore lacagtiisii loo bixiyo oo maanta la bixiyo taasuna waxay u tahay tusaale sida ay dowladda uga go-an tahay iyo madaxweynaha qarankaba in degmada tan la horumariyo wax alla wixii maamule ka dhiman loo dhammaystiro maamul la-aantiina wax alla wax soconaya ma jiraan waxa la bilaabi doonaa sidaa uu maayirku sheegay guddoomiyuhu sheegay muxuu ahay canshuurtii waxa la bilaabi doonaa dakhligii magaaladu wuu isbedeli doontaa nolol bay yeelan doontaa dhammaan inaha kale iminka maanta aanu wadnana waynu mari doonaa wixii kale aynu ku daraynayna haddii la yidhaahdo gadaal baynu ka keeni doonaa oo dib baynu ka keeni doonaa aada iyo aad baan degmada iyo guddoomiyaha iyo muxuu ahay fadaxda iyo odayaashaba aan ugu mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu محمود ريلود waxaa noo yimi wasiirro lix ah iyo wasiir ku xigeeno adigu guud ahaan 76 meelahaas waanu wada hadalay waa is afgaranay wax qabad bay noo sheegeen waana ka dhabeeyeen soo far hadii ila dhowr meelood bay dhagax dhigeen waana dhisayaan horumarkana waa ku faraxsanahay iyagana aad baan waanu wada hadalay hadalka iyagiina is afgarad buuxa oo mug iyo manfacle buu ku dhammaaday waanuna u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliland wafdiga nooga yimi gacmo furan dadkuna horumarka wada gaadha horumar bayna noo wadaan waana ku faraxsanahay waana ku soo dhaweynaynaa wad mahadsantahay dadweynaha ku dhaqan degmadan xudun
aan adiga oday aan kamid odayaashii degmada wax qabadkan iyo waxan la idin qabtay sheegan odayaasha kalaba adigoo gaarsiinaya maxaad u soo jeedinaysaa waxaan soo jeedinayaa in magacaaga wax la yahay Jaamac Osman Xaalin kamid odayaashii la kulmay waftiga balaanada ka timi jamhuuriyadda Soomaaliland aan markii aan wada hadlay kadib waxay noo sheegeen wax qabad aad u balaaran dul badan ay dhagax dhigeen ba jira waan u mahadcelinaynaa odayaasha dowladda Soomaaliland ba wixii dambe oo wax qabadana waa soo dhaweynaa wana ka gudoon wixii dadka ku nool degmada maxaad fariin soo jeedinaysaa inay maxay yeelan inay dawladda maxay la waxaan soo jeedinayaa inay dawladda soo dhaweeyaan inay la qabsadaan waa manti koowaad ee dawladda taa lagu balaarinayo timaado wax qabadka ay ino keeneen waa mid la arkayba ahaa marka dadweynaha waxa ku boorinaya inay gacmaha is qabsadaan nabadgelyo sameeyaan mashaariic ay horumarka soo dhaweynayo dawladda wiilada kooda ahaan adiga waxaan ku idin lahaa aan marka degto odayaasha deegaanka iyo degmada xudun iyo waxyaabaha xukuumadda aad kala kulanteen ayaa adigu goobjoog ka ahayd in baa maqan wax laga yabeen deegaanada kale ay ku maqayna maani goobjoog ka ahayd wixii aad kala kulantay maxaad gaarsiinaysaa fariin aad leedahay odayaasha adiga kula mid ah deegaanka u dhashay maxaad leedahay adigu magacayga waxa la yahay Cabdulla Orjoog badeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waftiga ballaaran ee noo yimi anaguna aad baan u soo dhaweynay waxaan ka wahalay waxyaalo badan nabadgelyada horumarka waxyaalaha aan ku wada hadlay waan isla qaadanay dadka naga maqana waxaan leenahay u soo diyaar garoobo horumarinta dalka aan intii ay xukuumadda Soomaaliland jirin ee deegaankan xudun aan markii ugu horeysay idin yimaadeen baa aan xukuumado dhismayaan ama balan qaaday la idin sameeyay mise hore waxyaabo raa u dhacay dhibaatooyin awgeed jiray waa markii ugu horeysay ay noo yimaadaan dowdiyaal markii la soo gabagabeeyay arrimahaasi laga marmaanka u ah horumarinta degmada Xudun waxa iyaguna ay jawaab uga dhigeen in ay ku wareejiyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland faras ay ugu talagaleen inay hadiyad ahaan u gaarsiiyaan waftigu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaana ka gudoomay oo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland Xirsi Cali Haaji Xasan iyada oo wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee taliska ciidamada qarankuba ay si weyn dadweynahaasi ay uga mahadsheegteen sidii ay ula kulmeen ee ay isla qaateen horumarinta degmada iyo ilaalinta nabadgelyada ee bulshada dhexdeeda iyadoo isla goobtaasina ay waftigu ku wareejiyeen raashin ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadweynaha danyarta ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Xudun madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu wakiil ka yahay wasiirka madaxtooyada iyadoo farxadda iyo is-afgaradka ka dhacay shirka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah faraskan de waxa ka muuqataa hadiyad madaxweynaha loo dhiibay hadiyad goobeeda ana waa u gudoomay waana gaarsiinaya insha Allah ta'ala hay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halka waxaad arkaysaan inay taagan yihiin laba gaari oo raashina oo ah raashinkii loogu talagalay gobolka soo qaybo kamida day talaax tahay haday xudun tahay iyo kuwa kaleba oo hadda loo wado waxa lagu wareejin doonaa bisha cas waxana ku wareejin doonaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan u nimid inaan muxuu ahaay gobolka aanu eegno hawlihiisa hadii ay tahay xudun iyo hadii ay tahay talaax iyo agagaarahooda labadaba waxa jira runtii dhibaatooyin ka dhacay oo xagga nabadgelyada ah oo meelaha qaarkood lagu barakacay degmooyinka kan dib ka dhacday awgeed waxaan ugu talagalay raashinkan in la gaarsiiyo dadka shacabka ah degan muxuu ahaay aagan degan intan maanta halkan joogtana waxa iska leh degmada muxuu ahaay Xudun meelo kale oo dhowrana oo gobol ka midana waa la geeyay oo ka mid tahay muxuu ahaay Talaax raashinkan waxa weeyaan 15,000 oo kiish oo ay dawladdu ugu talagashay dadka danyarta ah iyo dadka degan aagan degan si loogu taakuleeyo si muxuu ahaay dadka ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka yar dhacay muxuu ahaay reeraha qaarkood isaga hor yimaadeen sida Talaax iyo kale iyo lagu kala qaxay halkan heshiisiinta imi ka socoto marka dadka degan deegaanka in la gaarsiiyo
intii innowaatan intii kalena waxa loo qaybinayaa magaalooyinka iyo tuulooyinka kale. Marka waxaan leenahay waxaan ku soo dhaweynayaa odayaasha iyo wakiilka bisha cas in raashinka ay la wareegaan maadaama iyagu odayaashii iyo madaxdii bisha casba ay yihiin iyo madaxdii muxuu ahay magaalooyinka iyo degmada. Waxaanu jecel lahay oo aanu runtii furaynaa in raashinka si wanaagsan oo cadaalada loo gaarsiiyo dadka shacabka ee u baahan. Annagoo runtii idinka mahadnaqaynaa inaan dhibaato mooyaane waxa la wax faa'iido idinka idinku jira aanay jirin, laakiin odayaashii deegaanka aad tihiin iyo madaxdii sidaa ogeedna sidaad xilka had iyo jeer isaga saartaan bulshada madaxda u tihiin aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Baabuurtina waa kuwan, raashinkiina la wareega. Bismillaahi raxmaani raxmaan. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha bisha cas ee degmada cabdullaahi yaasiin warsame degmada xudun. Deeqdaana loo dhiibay waanu gudoonay, insha allahu dadkii masaakiinta ahaa yar ahaana waanu gaarsiinaynaa, ciddii soo gudbisayna way ku mahadsan tahay. Annagu waxaanu qabannaa waxa loo soo gudbiyo dadka nugul ee fanarabulatiga ah, cid alla ciddii noogu dhiibtana waanu ka gudoonaa sidoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kulada xilligan idintaba bishii rabadaan lagu jiray dhibaatooyin meesha ka dhacay, waxtar intee leeg bay u yeelanaysaa dadkii? Dadka waxa weeye dadku siduu u kala liito way anfacaysaa, way anfacaysaa. Inkasta oo aanay maaragtay dee kulley dadku wuu badan yahay, baahidiisuna way badan tahay, laakiin kulleyba dee dadka ugu liita way anfacaysaa. Baa la yidhaahdaa odayaashan ka mid ahay degmada xudun, raashinkan hadeer in noo muuqda oo tiradiisa labada baabuur saa saaran tahay oo noo muuqda, aan tiradiisa hadeer garanayn, waanu gudoonay bisha casba sidaa oo kale baa la wareegtay, iyana waa ku taageysanahay inay bishaas ay gaadhsiin karto dadka nugul oo lagu talagalay. Waxbay ka taraysa waqtigan la joogo oo ama rabaan soo dhowdahay oo la gelayo ama waqtigan oo xooluhu baa iib lahayn, wixii inkasta ayn dadka ku filnayn, de waxay gaadho waxbay taraysa. Way waxaan ku idin lahaa saaga xukuumadda waad la kulanteen, waxyaaba badan baad ka wada hadasheen, baahiyo badan baa soo bandhigteen. Xukuumaddu weli tallaabo ma qaado wax midku rajisaan raashinkan ahayn oo kale oo aad maanta sheegi karto odon karto war uga mahadnaqayna xukuumaddii, ma sheegi kartaa? Xukuumaddu waxaana waa noogu ballan qaaday, waxna waana tustay laba mashruuc, waa saddex mashruuc, saddex mashruuc waana tustay. Weliba lacagtii ku bixi lahayd horumarinteedii oo 15,000 waa haynaa oo anaga gacanteeda ku jirtaa. Wax badan oo noogu ballan qaadeen waxa ay nagu wara jireen oo ina gacan qaba ahayd gaadhigii booliiska oo isna goobshoog aan ugu doonay oo tagayahay booliiska isna ugu doonay. Way maadaama gaadhigii booliiska laydku wareejiyey mashaariic 15,000 horaantiidana laydku wareejiyey, xukuumaddiina idinla joogto, ciidamadiina idinla joogaan, dhinacii nabadgelyada ee laydinkala hadlaya adiguna aad ka mid tahay dadka ugu daada weyn, ciidamadii booliiska maadaama gaadhiid heleen adigu oday ahaan iyo odayaasha kula midii ma kala shaqeynayaan xukuumaddii iyo ciidamadii booliiska oo gacan ma ku siinayaan oo deegaanka ma noqdeen nabadgelyo? Horta dee odayaasha iyadu ama waxgaradku iyadan booliis ma jirin, iyadan gaadiid jirin, annakaba ha wadnay muddo badan baanu wadnay oo 15 ama 23 sano oo Soomaaliland muxuu haadsanay nabadgelyada, dee annaka odayaasha ka shaqeynayay iyo wixii ilahay noo sakhiro oo aan nagu taageera. Haddana wixii tasiyaadoona soo gaadhay waa kumaasantii dadaynu soo gaadhsiisay, waanana kuwa shaqayn doonaa haddii wax mas-uuliyad loo galay. Injineer wax goydila, markaad eegto degmadii iyo sida xukuumaddu ku tahay, waxaa laydku yaad uga mahadnaqaysa halkan oo aad leedahay hawshaasi waajibaadka la gutay, waxaad dadka soo gaadhsiisay? Waan uga mahadnaqayaa, waayo waxaan uga mahadnaqayaa ciddii maamulkaas ahayd ilaa madaxweynaha ilaa wixii soo gaadhsiiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waad leedahay waan leenaa gudda ku mahadsantihiin.
وانا شقم حايل اشغد اني امها لا شو على الوجبه ولا نهي وانا سو غادي وانا لكم هانتقين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مغعاغه مره هره والله وحدي انا اسمي محمود صالح وليه ان ما حال لو مغعاده تليه بليس كد مده حد كورن دغمدن يا هولهيده يا شقده يا واجباتك لو غديبي ان انتي لك بو ايو لك يا تفلس ما حاسره جينسا ان والله انا دغمد اد بيو باهنيت امنيغا وانا ودي يعني ان ودي شين كستي ديدالين هدانا وها اد او دبنا عيدنكا ميلتريغا hadirna aad iyo aad ayaan uga nasanayaa anana way ku tagaysanaa aan madamad gadiid ka heshaan in xukuumadda ay joogto odayaashina ay ila joogaan wixii kale baahiyana xukuumadda diyaar gan tahay maslada waajibaad ka wad fulin kare wad fulin kareysaan oo wad gudan kareysaan oo intii lagu tala galay ee waxba ka bedelaysan xaaladda digmada insha Allah hadii aan la qabto aan ku rajaynayaa in hawshaasi la qabtay iyo in hawsha imika lagu eegmaday iyo waxyaabaha kale ee meesha ka dhacay yaad uga mahadnaqaysaa maanta oo leedahay runaa ma waxaan u qoray maamulka Soomaaliland xukuumadda dam gaar ahaan madaxweyne iyo wasiirada haddana ka jooga iyo taliyaha ciidanka booliska intaas aan ma hadnaqay barnaamijkan daawadayaal intaasii ayaan ku soo admeeri doonaa hadii Ilaahay uu ilaahdo intaynu barnaamijka noocan oo kala isugu iman doono wa filim qaadidi Cabdullaahi Cali Suudi iyo soo jeedintii Cabdicasiis Maxamed Maydhax dhinaca farsamada isku dubaridka iyo hagaajinta barnaamijkuna waa Maxamed Caaqli hadii oo isagu aanu si weyn ugu mahadnaqayno intaynu barnaamijka sidaan oo kala isugu iman doono nabad gelyo walaalaya alo dulka dulkeena dulkeena sane disai disai angura disai disai angura disai disai disa disa dulka disa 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 shaqe wa didid kasay wa wa darar shaqe wa didid kasay hor markeena dhiman nolodamaysa yaxsa aan ku kaneedisa wa darar shaqe wa didid kasay wa wa darar shaqe wa didid kasay hor markeena dhiman nolodamaysa yaxsa aan ku kaneedisa walaalaya alo dulka dulkeena dulkeena sane disai disai akura disai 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 awada disai disai disa disa dulka disa walaalaya alo dulka dulkeena dulkeena sane disai disai akura disai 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 awada disai disai Disa, disa, kulka disa.